جاد بان عنايا وتحليل وحان عنايا جاد حسوسين يا همي كان برجيبا قبل دباري لو غورسد لو ييو ويو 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 وي دقا الله يا بابك ها الله يا بابك ويو ويو الله يا بابك ويو ويو وروام حيد ان كبرجن حداشانو على علي سود اويسو دي اسكدا برجها او دوكا اسكدا رود فينيشي بروبلم انا كي بروبلم بروبلم نو كانسا وي انت ما عند دي جاب بقو هو تحليل وحال عنيه مركا بو هي هورغين يوم باري قبل ديو لو غورسو اني كي يوسو وي برجها ويو ويو دي لو غوري قال ميل حشوني كاك اه qof kanaad ku leedahay dadoonso waa qof baari lagu qabo weeyaan khalas iska ilo u bad bay leedahay ila calankii baad la baxay waxba u tiri weeyay limahay ka dul qaban horta waxay layga dhoofiyeyba waa ayal aantayda hadaan ayalahay gabadha lama dhoofiyeen warum markii ayga aayay weeyday bari iyo saxan dambi iyo saakoon ka bixi waay iyalayna dhulka iyo hoolada isku dhiib tani waxba kuma hayay waa juus lagu joogaa waa badan way qoba baaliye laakiinse waxa taayga ga daran jacayl wixii jiro dhanbay u soo dirtay hameenkii ma ogtahay inaan moogsoon tahay jibciyada qurumaha jacaylka ay aniga hubiga baadha hameenkii sida adduunyada dowladdaba hubka laga baadhaya leena ninkaasaa keemiska iyuu samaynayaa hubka khatarka ee jacaylka lagu madhay uu samaynaya hameenka sawaal lay baadhay ciidan baasaa ii hareer joog jaad ma cunay waa tahliil waxaan cunaya of tahliil waxaan cunay waa adduunya bilaa macnaa maxaa muusa allah waxaan samaynaa ma garanay meel alla meel aan marna ma jirto ama hindi ma kaliyeyba magaalada dhan baahnaa isla wala weydii waxaan ku riday saaxiibkii baad tahay bal kale ila male ila male way qof baan jecelahay qofkuna xiray ku jirta xiray ciidan qof yaa dii sheeg ha walay riyaa qawan baydaha ku qosla aniga baari mid ka jeclaaday ma hayne adiga tii deyrka ku jirtay xabsiga jecel wali haddada warta anuu waa kaa dhowho waa magaalada adiguna fiisa baa la qaadan waa nool berjamaabay doon hadii la doono waxa lagu oran kuma helaba anigu waa halkan waa kartaseed weyan kartaseed moradan moday aan garanaya loo gelayn ba aqalkiisa war haa isaga dilba republic oo samiray oo ciidan leh inuu madraacay war sidii aan kugu taliyay fikraddii hore kuu dhiibay horta taas soo dijaabi way soo qarxi marhaba haday taasi qarxi weyd yaan ga tulaba samaynayna war waa sida weyan war wax loo fadhiyo malay sauti jaab walka oo hin meegu joogsatay maxmuud hadaan tagi doonaa inuu barjeeyay de waxa maxaad ila yaabi da hadaba wax la igu yaabaa waa tacaliil wuxuu yahay war iga raalla kula ma yaabay waxaan kula yaabaa labada kabad kala hagaaji iga daadna yaa khaba cidba ku dhaqay iska eeg war yaa hoy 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 marhaba war iska eeg war yaa hoy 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 hadaba imi ka xasuuso tiiray meelay tiiray nayaa aqal ka deyr baa ku wareejiyay meel walba waxba naga dhigay meel walba wax baan uga sameeyay aabba xaggaad ka hadlaysaa makiina baa ku jirtaa soo yar fadhiisaba halaa saali aabbo bismillaahi araxmaani araxiim sababu dumarkuma sabaantaba kama hela aabba dhulku waa khatar dad baa soo baxay iminka dadka salaamo una iska raacaan waa khatar weeyaab abaxa ma jiraan waxa waa dad anaa arkay baan kuurta labaatan baa laka haystay aabbo warka maysa waxba adigu ha bixin aqalkii wakaadeer weyn baa ku sameeyey nayd xiita wax dukaanba kaaga dhex sameeyey waxa kaaga dhex sameeyey xiita cabdobaarid baa ku dhex sameeyey aqalka oo durucda khamiistii la keenaa in maxay kalaan ku sameeyey bisin baa ku sameeyey maxay kalaan ku sameeyey xiisa need kaleeb baa ku sameeyey aqalka dhexdiisa xiita buutiigad wax kaibsitaan kugu sameeyey aabo waxaadh waxay ku fiican yihiin buuqa iyo dadka asxaabta iska niyeyuun dadkii lagula ciyaaray una iska ciyaaro oo iska iibs niyeyduunu shahag dadkii waramsha socota weeye meela goormo baniyeynaade aabo aanku ku dhalaya anigu labaan dhalay minda faraas bay joogtaa iyo islaantii wata la joogta aday igu hadhay lukahay wax walba wanaag ku sameeyey maxaad kaa maqan damaani kaliya un baaqa kastaa u dhex joogaab waxaan ku wadhi iska dhex joog dadkalhaya dadii qabaday la fadhiya may kuwaas waa kuwan ka baxsanaya weeye laguma qabanay niyee kuma lihi oo in kartiyaad dhex marayso inaad sinimo odayo ku jirto dhexdiiba sinimo ka daawanayso maka dabaalanso inaad faadma saara siciida kaal niyee uu niyad unusha waxbaba niyadda wax kale maahaba hayna bushala igan aabo aabba imika waxaad ii qabataa macalin brofesor carabi carabiga igu adage ar macalinaa mani baaqalkayga soo geli xaaraadina maxaad aabo macalimad ma jirto macalimad baan kuu qaban naaguhuwaymika way jiraan oo seesaha iyo liisiyada ka dhigaan taasaan kuu qaban in macalin aqalka ma soo gelayo macalimiintii waxbaa lagu sheegay wax kalay dhigaan ma dhigaan wax kalay dhigaan aabo waxa ma dhigaan fadhi baan ku dhi aabo
kudalay halkaas ka fadhi macallimad carabiyeed ana soo doon doonaya maxaad doonaysaa qurux ma yeelanaysa iskoolka ka taas joogma kudab ha macallimadii gabar fiican ba lay sheego waan doon doon tigay gabadhii waa lagu keenayaa macallimadii way imanaysa waxa way kuu dhigaysaa wakaab maanta masaakiin wax maydin weydiisatay miyaabyaada ku garacay qabta mooyaada malaha dee weli weeyaan oo subaxiya waxaaba garaacaane cidna waxba isma garacay sooma cidna waxba idima iman walaalo walaalana siiya afuulo macal sog macal furinyo shee caana leh kuwalo hadri aabaan siino usnayaa yaa walaalo waryaa kuwalo waa see usugnayaa kuwalo waaba seerfeero komood bay ku weydiisanaya fuul iyo furin na sii waralay na siiyo waryaa aaba ilaahay miyaad ka baqan waa miskiina wax yara siino adeerdaad joogtaan aqalka guriga dadka jooga adeer wuxuugaa weysaan u baahnaa adaad helaysaan calooshana waa laga waayaa kaniifana waan u baahnaahay qof muslimaan haya walaal iga fura aaba ka fur kaniifka iska gale osgaya war anaguba masaakiid ba masjid baan nahay war anaguba masaajidda ka weysasadi mise anagu duusha bilig baan nahay kaniifyada soco baan kuuri aaba waa ajare osgaya os alla yaa muslimaan alla yaa muslimaan way iga qabtay way bintaye allah bayna baala dilaa ka qabo u kaadi ku joog joogso naftara kaga qaad waliba ama gurigooda fadhido usoo bixi mayna waxa waa filim weeye waanoo kale ka qabo usnaya aaba nooga dhiib aaba gidaafad badan baa noo taalle war gidaafad nooma taalle iska socda waryaa usnaya aaba wax kasta maxaa ka filimka waa la socdaa ayuus aniga lama shidaanaya socoba halkani waa bbc london oo kala xidhan ereka gagaaban 5-19-16-16 muujada fm ta muqdisho jabuuti hargeysa boosaaso aaba bbcdu maxay sheegi in dagaalkii afghanistaanna wuu dhammaaday jabuutina waxba kama jira maxamed aare waxba baryan umuu dirin bbcda war nagala tag waryaa bbcdaada iska daabo iska fadhi halka haw bixin cidna hawba aqalka lagama furayo yaa jooga aqalka mooyaan waxaana qolo halkan degan oo masaakiin aanho waxaan doonina walaal ilmaan naga goy kaaleen aaba ka caaska tagaaba ilaahay ka baqo usnayaa waryaa anagu maqabuuraan ka shaqaynaa mise caaraanay anagu waryaa soco aaba maaskaa diidaysa ma tegaynaa u bixin baan kuuri xaajigii ma jooga xaajigii xaajigii ma jooga waa cali wey waa cali iga fur waa tuma wey adeerka maxaad waktiga soo doontay waxbaa ka doonay iga fubia dhool baan ahaye beri ahaynoo haata iska socoa waa lama furay lama siinayo waxba hoos beri ahaynoo haata waryaa waan inkaaray ku dhacday waxba ma maqlayaba waan iska jumaan xagga dibadda baan ku sugi naga fura waryaaqaylama kara ina naga ka fur waa socon mise waan kuusoo baxa waryaa aabbaha filimada u samey nidil bilcaalamiin bayuul waxa waan soo dhameeyey waan soo la waan soo naqtimay adugu kugu socdaa warka ma haysa kafuraabo ishi waan kugu bilaabay wallahi ciidna aqalkaa ka furin sidaa hataan furinayaa waxay doona dhacaan aniga layma